ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calan sida meediya xoga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa ururka xesbullah ayaa gantaallo culus la beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada yuhuudda islamarkaasina dagaaladii ugu xooganaa ayaa halkaasi ka socda ruushka ayaa soo riday diyaarado daroon ah oo lagu soo weeraray heshiiska maxaabiista isdhaafsiga ee xamas iyo israa'eil ayaa la shaaciyey weriyaha al-jaziira ayaa soo sheegay in kooxda xisbullah ee lubnaan ay gantaalo la beegsatay goobta almelikiya ee kasoo horjeeda magaalada aitaruun ee koonfurta lubnaan ururka xisbullah ayaa sheegay in iska caabinta islaamku ay beegsatay goobta lagu magacaabo ramya ee israa'iil ayna ku garaaceen gantaallo khasaaro toos ahna ay gaarsiiyeen iyagoo xusay inay la beegsadeen laba gantaalo oo burkan ahi oo ay isku uruursadeen askarta israa'iil ee ku sugnaa agagaarka xerada sarid muuqaalo ay soo bandhigeen ayaa la arkayay goobo badan oo gubanaya islamarkaasina khasaaro xooggan ayaa soo gaaray ciidamada yuhuudda raadiyaha ciidamada yahuudda ma uusan sheegin wax faahfaahin ahi si kastaba ha ahaatee xisbullah ayaa ku faantay inay halkaasi gantaallo casri ahay ku garaacday faahfaahinta xabad joojinta gasa iyo sida xamaas maxaabiista ugu wareejin doonta israa'il kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojin bini'aadinimo oo dhex martay israa'iil iyo dhadhaqhaaqayska caabinta islaamiga xamaas sidee xamaas maxaabiista israa'iil uga wareejin kartaa marinka qasa si ay ugu wareejiso dhinaca israa'iil sidee israa'iil u sii deyn doontaa maxaabiista falastiiniintaahi ee ku xihan xabsiyadooda heshiiska bini'aadinimo ee u dhexeeya israa'eil iyo xamaas waxa uu dhaqangalayaa labaatan iyo afarta saac ee soo socoto muddo afar maalmood oo xabad joojin ahi muddo kordhinta kadib markii lagu guulaysto dadaalada dhexdhexaadinta ahi oo ay si wadajir ahi u dhexdhexaadinayaan masar iyo qatar iyo maraykanka heshiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa konton maxbuus oo rayid ahi oo isugu jira haween iyo caruur lagu kala badelanayo marinka kasa wejiga koowaad iyadoo lasii daynayo tiro haween iyo caruur falastiiniin ahi oo ku xihan xabsiyada dalkaasi yahuudda xabajoojinta waxay sidoo kale ogolaan doonaan galitaanka tiro badan oo kolayo bini'aadinimo ahi iyo gargaarka oo ay ku jiraan shidaal loogu talagalay baahiyaha bini-aadinimada ee halkaasi ka jira dhammaan wasiirada israa'il ayaa taageeray xabajoojinta marka laga reebo saddex wasiir oo ka tirsan xisbiga weynaanta yahuudda ee xag jirka ahi oo hogaaminayo itamar nin lagu magacaabo halka wasiirada sahyuuniyadda diimaha oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda israa'eil

ay garwadeen ka yihiin dhexdhexaadayyaasha masar qatar iyo maraykanka waxaa loo wareejin doonaa dhinaca israa'iil markii ay helaan ciidanka israa'iil waxa ay bilowday in ay sii dayso maxaabiista iyo caruurta falastiiniinta ahi ee haweenka ahi sida ku cad tirada lagu heshiiyey iyada oo lagu qiimeeyey hal maxbuus israa'iil ahi saddex kasta oo maxaabiist falastiiniin ahi heshiiska waxaa kamid ahi afar baabuur oo shidaal ahi maalin kasta iyo laba baabuur oo gaas ahi marka lagu daro laba boqol oo baabuur oo isugu jira cunto daawo iyo gargaar bini'aadinimo oo la geeya koonfurta marinka khaza ururka xamaas ayaa qofkii israa'iil ahi waxa ay ku beddesheen saddex qof oo falastiiniin ahi gargaar cunto gaas iyo daawooyin ah si ay u gargaaraan dadkooda ku dhibaataysan marinka khaza وزارة الدفاع الروش كايا كود واضي إن عطب يكا ترسن لد كا ديارة ده الروش أي سوري دين سدح ديارة ده اندوليا دو آن دولي هالي حين إيه لغالي يهي حلي أي مريين غعن كا كراميان هالك جرمال كا او واقي إن او غرغار ملتري او فدين يو دل وزارة الدفاع يا شكتي إن ay fashilisay isku day agureen ku doonaysay in ay ku qaado weeraro argagixiso ahi oo ay u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo lagu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo ka tirsan dhulka federaalka ruushka waxa ay tilmaamtay in saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi lagu burburiyey dhulka jasiiradda crymiya ee nidaamka difaaca hawada ay soo rideen fadlan dib u daaw wararkeenii hore eewraubaowarbaidogahaaaiaayaan kula wadaagayaa madaxweynaha ruushka oo afka furtay waxa uu yidhi cadaalad darada falastiiniinta iyo maraykanka keliya waa in lasoo afjaraa putin oo ka hadlay shir madaxeedka brexis e ay ku lahaayeen dalkiisa weerar xoogan oo lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciraaq ciidamada maraykanka utaaam ayaa muuqaal soo bandhigtay ayagoo gubaya taangiyada yahuudda ee ku sugan marinka kasa madaxweynaha ruushka master putin oo ku baaqay in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka isra'il ee gasa wuxuuna sheegay in xubnaha kooxda brixs ay ka qayb qaadan karaan dadaalada lagu doonayo in xal siyaasadeed lagu gaaho waxaan ku baaqaynaa dadaalada wada jirka ahi ee beesha caalamka ee looga gol leeyahay in lagu dejiyo xaalad xabad joojin ah iyo xal siyaasadeed si loo helo cadaalad falastiin iyo isra'il ahi ayuu putin ku yidhi faallooyin uu ka sii jeediye telefishinka shir uu ku lahay dalkiisa waxaana ka qayb galay shirkaasi madaxda ma ugu sarayso ee brixs sida brasil indiya jina iyo south africa isagoo raaciyey dowladaha brixs iyo wadamada gobolka ayaa door muhiim ahay ka ciyaari kara shaqadaani ayuu yidhi sida laga soo xigtay putin korarka ugu dambeeyey kaas oo durba horseeday dhimashada kumanaan qof ayaa ku timid rabitaanka maraykanka ee ah inuu keligii go'aan ka gaaro masiirka xiisada siyaasadeed ee udhexaysay israa'iil iyo falastiin ayuu yidhi washington waxay isku dayday inay keligood door dhexdhexaadiyaha ka ciyaaraan iyadoo xanibaysa dadaalada jilayaasha ama wadamada kale ee caalamka ayuu yidhi madaxweynaha ruushka go'aanada qaramada midoobay ee saadaalinaya in la dhiso laba wadan oo madax bannaan israa'iil iyo falastiiniin ah ayaa kusoo dhammaaday in la qarbudo gebi ahaanba ayuu yidhi taana waxaa ka soo hor jeeda maraykanka iyo dadka israa'iil raacsan tani waxay keentay xaalad jiil falastiiniin ahi oo lagu soo koriyey jawi cadaaladdarro ahi oo ku wajahan dadkooda ayuu yidhi madaxweynaha putin waxa uu sheegay inay tahay wax laga naxo in caruurta falistiiniinta ay u dhintaan tiro tiro aad u fara badan أركتي <applause> ذا قلين كلا جو سمينا يا عرور تأن للسوحين إسلام ركاسين كرنت الله أن يا وحيك عسا شعور حوجن أيوسي راعي مدح وينها روشكا سيد الله جسوي حكت وزارة دعاف مات فلسطين إسرائيل إلا أي حد وحيد بشيء إن كبدا سدح يتوان كن سدح بقول أو فلسطينيين أيواي كجران إن كبدا شن كن يلح بقول أو عرور أهي ciidamada israa'iil ayaa weli wada duqaymaha ay ku hayaan guryaha rayidka ahi ee ku yaala guud ahaan marinka kasa iyo xasuuqa cusub oo laga soo sheegayo meelo kala duwan oo ka tirsan dhulkaasi magaalada kasa waxa ay ku jirtaa go'doomin militari oo adag israa'iil tan iyo laba kun iyo toddobadii kadib doorashada dimuqraadi ah oo ka dhacday falastiin natiijadii waxaa diiday caasimadda waddankaasi tal avif iyo washington guutada alqasam oo ah garabka militari ee dhadhaqaaqayska caabinta islaamiga xamas ayaa faafiyey muuqaal muujinaya da dagaalyahanadooda oo iskudhac kala kulmaya ciidamada cadowga ee yahuudda ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo juhuur aldig ee bartamaha marinka kasa dagaalyahanada alqasam ayaa u muuqda kuwo dhex wareegaya geedaha dhexdooda iyagoo xihan dhar shacab ah oo wata boorsooyin yaryar qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaalada garabka laga tuura waxayna isku xiheen qaarkood walxaha qarxa si haddii loo qabto halkaasi iskugu qarxiyaan intaa kadib muuqaalka waxa uu muujinaya askartii qabsatay ee yuhuudda aheyd oo halkaasi wareegaya inta aanay soo bandhigin qaabka ay u qarxiyeen waxaa la arkayay ayoo gebi ahaanba mid mid u qarxinaya mid ka mid ahi dagaalyahanada ayaa ka soo muuqday isagoo kusii dhowaanaya mid kamid ahi dhismooyinka kadibna uu halkaasi la beegsaday gantaal garbaha laga tuuro waxaana halkaasi ka dhashay qarax aad u xoogan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka